waxa soo badanaya taageerada shacabka Soomaaliyeed ee qurbaha ku nool ay u fidinayaan qaar ka mid ah golaha wasiirada cusub oo magacaabay ra'iisul wasaaraha cusub ee dalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble qaar ka mid ah qurba joogta reer Kanada ayaa ayaga taageero buuxda u muujiyay laba wasiir oo ka mid ah golahaas wasiirada u dhawaan magacaabay ra'iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya kubaas oo lala helay jigooyinka loo magacaabay wasiirka abniga Xasan Xundube Jimcaale iyo wasiirka diinta iyo awqaafta Umar Cali Roble ayaa jaaliyada reer Kanada ayaa si weyn u soo dhaweeyay labadaas wasiir oo dhawaantan u magacaabay ra'iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya munaasabad kooban oo ka dhacday magaalada Toronto ayaa si weyn lagu soo dhaweeyay labadaas wasaaradood qaar ka mid ah qurba joogta reer Kanada ayaa halkan ka hadlay waxaan hadaladoodii ka mid ahaa a'uudhu billahi minash shaytaanir rajiim bismillaahir rahmaanir rahiim الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه عا وحان اسوغو نيميد انكاستو او نخايري كوفيد 19 حفله ير او كوبن او ان كو تاغيرين ولالهن مستر عمر علي روبله وزير كوقافته الدينته اي وزير كامنغا حسن حندبي جمعاله وحاسو ابابي جاليه درهر تورنتو marka si aan u gudo galno waqtigan waan ugu cariiri hoosheena waxaan u wacaya walaalkay oo nagu furaaya sidii aayadaha quraanka dad muslim baan nahay wax kasta aayadaha quraanka laga hormariya marka waxaan u caayaa maxamed xasan cibaar gudoomiyeyga soo dhawaab jaal a'uudhu billaahi minash shaydaanir rajiim bismillaahir rahmaanir rahiim wal 'asr innal insaana lafii khusr illa alladheena aamanu wa 'amilus saalihaati wa tawaasaw bil haqqi wa tawaasaw bis sabr sadaqallahu al 'adheem jazaakallahu khair ilaahay nagu anfacay quraanka ah gudoomiye cibaar marka hoosheena ugu gudagalayna waxaan wacayaa qofka ugu horeeya speaker ku ugu horeeya meesha oo noo soo imaanaayo waxa waye Maxamed Iimaan Abba Iimaanka welcome my brother assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh alhamdulillah wa thana lillah wa salatu wa salam ala rasulillah waxa aad iyo aad sharaf weyn igu ah oo xafladan munaasabada ku saabsan wasiirada cusub iyo dawladda cusub oo la soo dhisay in aan u mahad celino ama aan u hambayleyno magacaawista xilalka loo magacaaway in uu Ilaahay ku garab galo xilalkaas ee sida sharafta leh u gutaan waxa aad iyo aad u mahadsan dadkii soo qaban qaabiyay xafladan sharafta leh ee juhdiga badan geliyay khaas ahaan saaxibkay marna ah gudoomiyaha gudiga mudulood Maxamed Xasan Cibaar oo soo qaban qaabiyay qayb weyn ka qaatay waxaan aad iyo aad u salaameynaa wasiirada kala ah wasiirka Xasan Xundube Jimcaale wasiirka amniga saacadul wasiir sharaf weyn bay ino tahay caawo inaan halkan ka xusno magaalada Toronto qaarada Canada iyo wasiirka diinta iyo awqaafka Umar Cali Roble wasiiradeena sharafta leh aad ba umaadsantihiin waxaan idin rajaynaynaa xilkiina si fiican u gudataan oo Ilaahay garab idinku siiyo sharaf weyn idin tahay waana idinku taageersanaa sallallahu alayhi Muhammad wa alihi sahbihi sallam aadi aad buu mahsan yahay walaalkay Maxamed Iimaan waxaan u tahniinaa ku jirnaa wali tahniidii labada wasiir Ilaahay xilka u fududeeyo haddana waxaan rabaa inaan u waco wallahi afrah joolal billahi rahmaanir rahiim alxamdulillahi rabbil alamin الصلاة والسلام على رسول الله أما بعد دمان وحن أتهنيه نايا سيدة شرفت له ولوغو سوق يبقالي دادك إسحل قامين قبل إي ويلل دمان توت وأغو مهد إلينا يا سانتي سوق هذين إيوه إني دلكو ده ee dadkooda ee dawladooda ee wasiiradooda inay daafacaan midaas alloogu tahniyeeda Ilaahayna waxaan ka baryaynaa inuu garabkooda galo oo xilkooda gutaan iyo waa maasan tahay Sultan Jalal adi aad u maasan tahay walaalow dhawayne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo ra'iisul wasaare Roble ayagana waa inaan u tahniyeedna shaqada ugu weyn ayaga ahaayey meesha marka wasiiradana waxaan leenahay Allah idin fududeeyo hawshina waqti kala guura lagu jiraa
marka hawshu aad bay u adag tahay si wasaaradda awqaafta iyo diinta dadku waxay u baahan yihiin guidance iyo indha diintan indha u ah dadka muslimaannaha annaga marka Mr. Roble waxaan leeyahay khayr allah kusii walaalkay allah ku fuday hawsha amnigana waaba kasii daran tahay iyadana taasna waxaan leenahay Mr. Xunduwey adaa lagaaga fadhiyaa magaalada Muqdisho nabad ah iyo Soomaaliya oo dhan marka ku xiga hadda marka waxaan wacayaa anoo kuda jira shaqadii walaalkay mustaqbalka xildhibaanka beesha Raahib Afrax Sudowa walaalkay السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته وحا مهدو كواد اسكالي الله سبحانه وتعالى نوذو كولنسيي إنا نسكوو إيمانو حفلة دان قروح دبادن لغسو وذا شقي أنو كواد نول مقالة نوض أمريكا كندا تورونتو وحا يجير ولاليال تربادن وما سابح واي إنا كسو خيب غلان غوبتاني سوفرستان أيغان براها برشادي نغلا سعودان taageerista annaga meeshan aan ka taageereyno ayadana mid la mid ah u soo jeedinayaan waxaan u mahadcelinayaa walaalaha telefishinka Bakri TV walaalkay Carabo oo goor walba ka qayb qaato xafladaha la dhigaayo iyo qurxintooda iyo aan editinka iyo sida howlaha loo qabanaayo aad baan kaaga mahadcelinayna on behalf of aan ama mudluud han naqato ama Soomaali weyn han naqato aadan kaaga soo mahadceliyo walaalkay aan marka koowaad waxa ma hadii iska la gabdhaha walaalaheen oo quruxda badan oo meeshan isku yimaaday aan nin kasto leader ama hoggaan ah waxa dhasho hooyo marka ragga magacyada lagu magacyada waaweyn iska wada la hoodan idinka hoostina laga soo qaaday hadaysan gabar aysan jirin aan leader ma jiraayo marka taana waxaan kaga mahadcelinayaa aad iyo aad waxtarka dulqaadka hooyonimada walaalnimada aad baa ugu mahadsantihiin aan salaan ka bacdi waxaan meeshan isku imaanay inaan taageerno xukuumadda ra'iisul wasaare Roble iyo wasiiradiisa cusub marka Soomaaliya waa iska nidaam wuxuu yahay 4.5 ama 5 qaybood annaga heebteena waxaan ugu soo aaday laba wasiir wasiirkeena amniga Masar Xudubey iyo wasiirkeena diinta iyo qafka anigu run ahaan Masar Xudubey ayadoona dhinac kale leegu riixeynin aqoon badan oo saasan u leeyahay ma laha laakiin Sheekh Umar Roble waxaan iska soo shaqeynay rasmihii maamul goboleedka Galmudug asoo ka mid ahaa gudiga farsamada qayb liba waxna ka soo qaatay waxa kale uu ka soo shaqeeyay dawladdi xukuumadii madaxweynihii markasta aan taageero madana Xasan Sheekh Maxamuud aan dawladdi sanaa xil weyn ka soo qabtay haddana wuxuu ka mid ahaa la tiryaashii madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo marka taariikhda lama soo koobi karo laakiin qof kastaba wax qabadkiisa iyo tusaaleynta iyo beeshiisa sidee ugu hanweyn tahay laga garan karaa wanaagiisa iyo meesha la wada socdo iyo qudbadii aad u fiicneyd uu ka akhriyay xuskii nabigeena Maxamed sallallahu alayhi wa salaam oo asaga hoggaaminayay waa wasiirkii ugu horeeyay qudbo taariikh leh ka hadlay la dagaalanka khawaarijinta in ummadeena ay tahay ummad taabacsan ama raacdo sunnadii rasuulkeena salawaatullaahi calayhi wa sallam aan marka marin habaabin badan baa ka dhacay asagana nin xoogaal u ah waaye oo dhinaca maadiga iyo dhinaca diinta aad noogu xil dheer waxaan ugu bishaareynaynaa ilaahay inuu fudeydiyo aan hawsha adag loo dhiibay marka mar koowaad mar labaad walaalkay soo qaban qaabiyay cibaar aad baan kaaga mahadcelinaynaa gabdhaha walaalahay markasta waa gabdhaha maxaa waa maanta laba gabdho qurux badan aan dhalay oo la dhaho tarbiyo tasniin marka laakiin gabdhaha jacayl ayaga tahay marka mid kale oo xoogaa yar aan ku daray waxay tahay aan nin boondheer ka yimid baa wuxuu ku faanaa inuu yahay celdheer inuu ka yimaaday marka kararo ayada nooga fiican dhinaca celdheer maanta wixii aad dheer ka yimaaday aan ka xognay annaga ma wada qaadanayno assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu ama sinti walaalyaa maasha allah maasha allah kaasina wuxuu ahaa daahir annaga hoosheena ku sidii jirna labada wasiir waa laba wasiir oo aad iyo aad maasha allah dadaalaya oo waa laga sheekeeyay Mr. Roble waa nin aad iyo aad maanta khudbadii uu ka jeeday qof kasta oo wax garanaya waa arki karaa capacity-giisa heerka ay gaarsiisan tahay Xundubeyn waa nin wax soo bartay oo injineer ah lawyer ah iyo diintana soo bartay asagana amniga loo dhiibay bal amnigana Allah u fududeeyo hal dardaaran aan kula dardaarmaa bis waxa ka shaqaysiin cadaalad dii cadaalad laga shaqeeyo horumar baa la gaarayaa
annagoo hawshan ku sii guda jirnay inkastoo dadka ay daahsan yihiin oo COVID-19 uu dadka xayiray waxaa noogu xigo waan u wacayaa maxamed axmed hagaf waxaa isugu nimid maanta xafladda taageeridda ee labada wasiira nagu soo aaday wasiirka diinta awqaafta cumar cali rooble mudan cumar cali rooble iyo wasiirka amniga xasan xundubey jimcaale waxaan marka hore u mahadcelinaa dhammaan walaalaha gudoomiyaha guddiga mudulood jaaliyadda mudulood ee mustar cibaar iyo dadkii walaalaha kasoo qaban qaabiyey xafladdan quruxda badana jaaniska ilaahay nooma siinin inaan isu wada nimaano inta maqan maayo inta joogto alxamdulillah annaga adika wakiila xafladda waxay ku saabsan tahay taageeridda wasiirka amniga iyo wasiirka diinta awqaafka wasiirka amniga runta markaan ka hadlo waa sida walaalka u sheegay daahir waxaan iskala soo shaqaynay dhisidii iyo hagaajintii bilowga ahaa ee maamulka galmudug muddo 22 cisho xagga joognay waa nin hulkarle waa nin shaqada ku fiican waa nin farsamada aad ugu wanaagsan runta marka laga hadlo qof walbaba taariikh uu leeyahay xasan xundubey jimcaale wuxuu ka mid ahay maamulkii gobolka banaadir ee laga dhisay magaalada london dadka isla shaqaynay ee isla diyaarinay sharciga iyo shuruucda gobolka banaadir u ahaa alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin waa nin aqoon fiican u leh xagga dastuurka waxaan ilaahay uga baryaa xilka ay qaadeen in ilaahay la qaado cayaar maa labada mas-uul waa laba wasiira ku soo aada wasiirka amniga ummaddaas 3.5 million ama 3 million barka waxay u baahan yihiin ammaano amni u baahan yihiin amnigana cayaar ma ah mas-uul mar haddii lagaa dhigo ogow kan yar saqiirka ay kan weyn kan baahan kan baahneen kan awooda le kan awooda lehen intaba adaa ka mas-uula adoo maasantiin jazaakum allahu khayra waa mahadsan tahay maxamed annagoo ku jirnaa hawshii weli waxaan u mahadcelinaynaa bakri media iyo maxamed carabow oo ah farsamo yaqaaniinta iyo studiyaha meeshaan quruxda badan aan isugu nimid iyo ayagoo ah indhaha magaalada toronto marka ha moogaanina bakri media iyo maxamed carabow waa farsamo yaqaaniin waa bulshada dadku adeega waa sports waa xiriiriyaal marka maad aad iyo aad u mahadsantiin inaan hoosta garaysaan maanta in studiyan annagoo kusii jirna hawsha waa sii fog tahay maxaa dhaca gabdhaha looga reebay siraad abdidoon xalane wasiirka diintii awqaafka cumar cali rooble iyo wasiirka amniga xuseen xundubey jimcaale waxaan ilaahay idinkaga baryayaa xilka la idiin dhiibay inuu idiin fududeeyo xil fudud maaha waa xil aada u culus amnigu cayaar maaha dalku nabad maaha marka wasiir xundubey waxaan ku rajeynaynaa inaad dalka nabad ku dabaaliso wasiirka diinta iyo awqaafka cumarna cumar cali roobna waxaan u rajeynaynaa inuu dalka cadaalad iyo diin iyo wacdi iyo horumar gaarsiiyo iyadoo xilli gabagaba lagu jiro oy dowladdu tahay dowlad gabagaba ah waxaan idin rajeynaynaa inaan samo iyo nabad ku dhammaysataan xukuumadda cusub ee ra-iisul wasaare rooble ilaahay inuu kulligiin idiin fududeeyo sidii aad xilkiin u gudan lahaydeen xilku waa wax culus wax fudud ma aha dalkuna waa dal culays saaran yahay ilaahay dalkeenna nabad ha ka dhigo ummadda soomaaliyeed meel walbay joogtana qalbigood burcad allah isku mariyo dalkeennana ilaahay ku soo celiyo sidii uu ahaan jiray xilligii nabadda iyo barbaaqada lagu jiri jiray barwaaqaan u rajeynaynaa nabadaan idin rajeynaynaa jaaliyadda toronto ayaan ka mid nahay anigoo asra abdoon xalane kulli waa idin hambalyeynaynaa guntii iyo gabagabadii tani waxa ay muujinaysaa jacaylka dowladnimo ay qabaan dadka qurba joogta ee alaa ayaga ku kala sugan dunida dacalladeeda ma aha markii ugu horreysa ama markii labaad ee xaflada nuucaan oo kale ah lagu qabto magaalada toronto ee dalka kanada dadka soomaaliyeed ee qurba joogta ayaga ku dhaqan dalka kanada ayaa ayaga dalkan waxa ay soo gaareen sannadii 1991 markii ay meesha ka dhabaxday dowladdii dhexe ee soomaaliya